هذه دولة نما يوم مواطن نما سواري ذا جرتو سواري نشرف لجلا يفع والجو هاي والجو باي أسك جاجرة وسق جاجرة المي كان يعد شيء داعونا دلي ما ريجا كرنو ما جنا سكرنو شتي الله ناي عن شورا نيمنا مجالد المقدشة يا وجهي سنة ضعف الدرو حوجلي يبي وسق يسنا ودوين كقار جري وحنا كنا شعور الرئيس كوميدا هو درامين انت بدندتك كنا الجبل كان بنادر بيها وسقيسان اي مقالادا ايا قاركود يالا مدسان اذا اه هالك قارك لان ايا لان مدب بلوين اه وحانا بدل من مدبك بيها يدو اركا كسو قو ايا او سامي حافظة دورة او كاقدو قوبها اي بيها فريستان سيدو كلام مقدشو وحا حافظة قاري ودوينك لغو اركا يا قاشين تربضان او كسام يسمي بورو واوين وحانا حافظة كم اذا مقالادا او اكادين قوبا انسان اذا وحنا دافت اعلاقا سامينين واني كجرين مامل قوبال اي مدقمو إذكوز كفاقع وحالك أغود دران وحانا فريستي بيوكا لاشي روبكا مغالا دا وأفر سانو كهر داعي وحانا ساند والبا كودر سواما بيوكا لي ميدوكا بيها ايا إسبدالي وحانا كرد لاشا عدو روز سيدا إيشاقين دادك ديغانكا دادك ديغانا إذكوز كفاقع غاران حافاد دا كالونكا يكوكا كسو هرجي دا سيدا جونكال ايا قاركود غريو دا كغوري كدي مركي إيو آت كيسان وايين أوركا بيها إيا سيدا وكلا sida soo kalana qayb ka ah wadooyinka nasiibka u yeeshay in la dhiso 4 sano kor ayaa u go'ay biyo wasaqaysan oo fariistay qaar ka mid ah haweenka ku nool iskuulka fagaax ee Muqdisho ayaa iga waramay sidii ugu nool yihiin dhibaatooyinka halkan ka jirta iyo saameynta ganacsi oo ay ku yeelatay waxaan sheegayaa dawladda ka codsanayna uskagaana dilay wasaqana dilay kani aan dishay waa qaxnaa habeenkii markii roobku yimaado ilmeena maxay ahaytay waxa qaada dad uska kani oo wasaq wax maamula iyo wax gobol iyo wax dawladda ee naga warqaba malaha waana muwaadinahayn waana wadanka xaq kulahayn waana Soomaalinimo jirin maxaa kan cadan loo kugu fiirsana oo maxaa biyaana loo kugu fiirsana oo maxaa jidgaana loo kugu fiirsana guriyeena waa jidgoheen wax naga kareysanaaya malaha wax noo soo dagaaya malaha busaaradaana haysa hadii aan ahay muwaadin Soomaaliyeed dawladda sharafta la waxaan ka codsanayna madaxweynaha ka codsanayna ra'iisul wasaaraha ka codsanayna ra'iisul baarlamaanka ka codsanayna gobolka ka codsanayna arintana si degdeg ah in wax looga qabto hadii dawladnimo iyo muwaadinimo Soomaaliyeed ay jirto Soomaalina sharaf laga leeyahay fax waa lagu ogay waa lagu baahay uskaga jira wasaqa jira ilmihi kani aad dishay daacuna dilay ma adeega karno ma ganacsi karno shatiyan leenahay canshuuraan dhimna dawladda oo hoggaansana waxaan rabnaa dawladda hadalkeena baaqa si degdeg ah in wax uga qabato insha Allah biyaha wasaqaysan wax noo garaabaayo male wax noo qabanaayo male marka saasa jirto yarkaygiyo waxaan ka waxno qabanaayo male dawladda ma jirto dawlad wax naga qabato male marxaladaas iyo urkaas iyo qarfaadkaas iyo qarfoodkaas aan ku dhex jirnaa anaka u jeedaa meeshan joogna marxaladayna meeshay marayso marka waxaan rabnaa in wax naga qabto dawlad haday jirto in wax naga qabta u baahanahay haa waa ka barakeen haa xaafada wax jooga male wax dhidhifaa xaafada ku dool haa biyahan laga cararay دكتور علي محمد عريف وهو مامور اسبيتال كسوم هوسبيتال waxa uu sheegay in muqdisho ay dadkeedu ku jiraa halisii ballaaran si gaar ah waxa uu sheegay in dadka ku nool iskuulka fagaax la oran karo waxay ku nool yihiin xaalad aan ka soo kabasho lahayn hadii aan si degdeg ah wax looga qaban isla markaana ay ka muuqato dayacaad xoog leh isaga oo sheegay in si guud magaalada mudooyinka ugu dambeeyay ay soo badanayaan dadku oo soo ridinaya cudurka shuban biyoodka waxana sababta la aaminsan yahay inay tahay nadaafad darrada magaalada ka jirta cudurada inta badan biyaha ka dhasha waxa ugu horeeya malaria sababtoo ah malaria biyo yar oo meel dega kuwan waa biyo badan oo aad u badan oo aan xadigooda la qiyaasi karin biyo yar oo xitaa wax ka yar hadii heesho hal fuus oo malaria aad ugu taranta waxayna keenaysaa in malaria ay taranto isla markaasina ay xanuunada ay keento ee maxaa la yiraahdaa tirabtaan oo ay dad badan malaria ka cabtaan waxa ka mid ah soo kala kaleerada oo ayadana kala la taa maxaa la yiraahdaa xanuunkan biyaha meesha isku yimaada xanuunkeedu ka dhasho waxaa kamid ah TVO-ga iyo cudurada ku dhaca gastroenterology-ga ama tubadan dheerta afka ka bilaabanaysa ilaa saxarada wax soo kale saxara dhiig iyo cudurooyin kale oo kamid ah cudurada caloosha ku dhaca ayaa laga dhaxlaa shacabka ku nool gobolka Banaadir waa bulshada kaliya ee bixiya canshuurta qaranka waana bulshada kaliya ee aan lahayn matala siyaasadeed oo dhaqan iyo culimo u dooda waana magaalo ee deganta dawladda dhexe ee dalka marka la sheekaysato dadka ku nool Muqdisho waxay ku sheegayaan inay dhaxda u galeen Al-Shabaab iyo dawladda Al-Shabaab ayaa sheegay inay ka qaataan lacag baad ah looguna bedelo dil iyo qaraxyo halka dawladdu ay ka qaado canshuur
taasoo aan ku laaban dadweynaha balse loogu beddelo wadooyinka oo laga xirto nadaafad darrada iyo biyaha wasakhaysan ee magaalada yaalla oo waxba laga qaban iyo magaalada oo aan amni lahayn dad badan ayaa aaminsan hadii Muqdisho u diyaar garoobaysa dabaaldegga toddobaadka xurriyadda maalmaha soo aadan aan wax laga qaban nadaafad darrada iyo biyaha wasakhaysan ee magaalada yaalla oo gobolka ka mashquuli doono maadaama la galayo xilliga doorashada Soomaaliya Muqdisho magaalo dhiban waan uga habsatay waan u banaanbaxaynaa maantay wadadii ayaan hadduu dhariga buuxsamo uu kar dhaafa waan kar dhaafnay ee meel aan daa qowaynay ninka askariga wadada ma dhisin wasiirkuna ma dhisin madaxweynuhu ma dhisin gudoomiyaha gobolka ma dhisin lacagtayda lagu dhisaa shacabka aanay lacagtayda lagu dhisaa lacagtayda aanay